asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haweenaydan waxay tihi walaalow meel kale oo aanu arrimaha qarsoodiga ahee qoyska aanu kaga hadalna amaanu ku soo bandhigano oo si qarsoodiyadna logu soo jawaabaya iyadoo magac ayaga iyo goobta aanu joogno iyo muuqayagaba la qarinayo o aan halkan ahayn ma jirto markaas arrin aan ka fursan waayey baan jeclaystay bay tihi inaan qoraalkanaan kud kula wadaago kadibna aada iga soo jawaabtaan haddaad qoraalka igaaad aragtaan waxay tidhi marwa ayaan ahay reerna waan leeyahay oo ninbaa i qaba ninka i qaba wax kaloo curfiya oo xumaana oo dhexdayada dhextaa la habayaraatee ma jirto arrin aanan ku arki jirin oo anigana shaki igu abuurtay ayuunbuu iila yimi arintaasaan jeclaystay bay tihi inaan goobtanaan ku soo bandhigo arrintaasi waxay tahaybay tihi ninkaas markanu xaajada gogashayadaanu kala gudanayno waxauu samaynayaabay tidhi maro isagu uu sito ayuu xubinkayga taranka iskaga nadiifinayaa shay isagu soo qaataybuu xubinkayga taranka ku nadiifinaya arrinkanna dad wada dhaqmay oo macaamil muddo samaynayaanuny oo xadaa ilaahay uba ku arsaaqay waxna muu samayn jirin markaa dhowr jeeran ka dareemay dhaqanka arrinta noocaasa ayaa waxaan anigu culays saaray baytiraansidee mala adiga ayaa qoyaanka agi batee mise meeshan baa anigiio marka horeba waxay tihi qof nadaafad ahaan u dhashay aan ahay nadaafadeeduna ay ilaaxad sarayso ayaan haddana waxay tihi marka xiliyada aanu dee arrintaa ku ballansannahay ama aanu arrintaasi laga yaaba inayna dhex marto nadaafadaydii aada baan u laban laabaa goobtaana waaan gaarsiiyaabay tihi xadaa inaan kulayl jidhkayga inuu gubo qarka u saarayinan ku sameeyo si qoyaankaasi uga yaraado se wax kastaan sameeyo iyo si kastaan u nadiifiyo meeshiiba marka uu yimaada ninkiio wixii la soo baxaya oo meeshii iskaga nadiifinaya unbaan arkayaabay tii arinta noocaasa ayaan jeclaystay bay tiri inaan kuu soo bandhigo hadaad talo ku habboon aad haysaan aada iga siisaan aad bay u mahaadsan tahay arrintan haweenaydu ay ka hadashay waa arrin dhici karta oo arrimaha qoyska uka dhici karta waxaa jira qoyaan xubinka taranka leeyahay oo dabeeciya qoyaankaa ragga qaar baa nibcaysta dhowr xilliba way dhabcaystaan marka xubinka taranka uu gaadrho way dhabcaystaan marka hawshaa gogosho ay soconaysana mararka qaar qoyaankaasi waxaa laga yaabaa inuu sanqar sameeyo hadii haweeneyda uu ku badan yahay oo way nebcaystaan ragga qaarbaa nebcaysta qaarna markaas waxaabay ka helaanba inay markaas ay la dhacaan oo iyagu maba nebcaystaan way jeclaystaa marka maadaama waxan wax cusub uu yahay oo aanu arin isagu markaas markii hore aanu kugu bilaabin uu yahay laba arrimoodunbay u badnaanaysaa inuu qoyaankaa dabeecigaa xubinka taranka ka imanaya in markii hore caadi la ahaydoo xagga dambe uu ka nabcay ka nabcaaday ama markaa uu xagga dambe ka saluugay uu ka biyadiiday oo uu markaas aaminsan yahay haddii uu xubinkii taranka haweenayda uu iska qalajiyo ama wax uu iska mariyo inuu ka yaraanayo iyo inay markaa wixii hore ka siyaadaahi ay yimaadeen oo xubinka taranka ay ka yimaadeen haddii markaa wixii wax ka siyaadaahi aanay iman dhinaciisa ayay noqonaysaa sida iminka iyadu tilmaamtay aweenayda qoraalkeeda aynu ga dhexdheehanayna wax siyaadah oyada ku imanaya qoyaan kasoo baxayo kii hore ka badani ma jiro markaa waxaad ishaala isku dayi doontaa uun inaad hadii uu waxaya untuus ka mariyo u hawshiisa iska qabsanayo aanu dhibaato kale samaynayna oad u dulqaadan kartana waad u dulqaadan haddii kanana si caadiya oo marka ay ku jirto isku soo dhawaansho iyo gacaltooyo ayaad ugu <laughs> samayn doontaa inad kala hadasha ad tiraahda arintanaada soo kordhisay deexaajiyow maxaad ka wadaa anigu wax xanuuna ma qabo meeshana waa kuusii nadiifiya goobta marka horeba nadaafad baan ahaa arrintan aniganiye jabiyo qalbijabbay ugu abuuraysaa ee waxaanaad nad nadiifinayso maxaad ka wadaa bal markaas baa laga yaabaa inuu isagu markaas jawaabaha uu bixiyo iyo waxaas inuu markaa uu laga dheelo markaa doonitaankiisa iyo rabitaankiisahalkaakasoobao s laakiin qoyaanka xubinka taranka ragga qaarna way jecel yihiin oo wax meeshii a markaa ay si noormala ayuu la yahay qaarna wuxoogaa waa yaro garaxsadaan markaa laga yaabaa inuu koobtaas ee macnaheedu laakiin maaha haddii uu garaxsada inuu xaaskii ka tagayo iyo inuu xaaskii furayo iyo inaanu xaaskii aanu dhinaceeda soo eegayn oo dee ninkaniba waa ka soo eegayay ee hawshiisii uu qabsanayo marka inshaa allah intaas unban haweeneeda ugu soo ururin lahaa taladeeda wasalaamu calayikum waraxmtullahi wabarakatu